taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland ee ciidda Tukaraqa sareeyo guuto Faisal Cabdi Bootan ayaa beeniyay in ciidamada Soomaaliland ka soo guureen aagga Tukaraq waxaana sheegay in ciidamadu ku sugan yihiin farsimadiisii hore sareeyo guuto Faisal Cabdi Bootan ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascaanood anagu military ahaan media ma aha hawshayadii laakiin ayaamahan media waxaan ka maqlaayay Tukaraq ciidankii joogay waa guuray goobta cadduu tagay Laascaanood dul fadhiya waa barbaganda dadka lagu khalkhalinayo waxaasi wax ka jiraan ma aha kii Laascaanood joogay ayaa meel iskala taago waayay kii Laascaanood joogay ayaan hawl gelin oo dadkiisa dhowraaya kii Laascaanood joogay ayaan ilaa haddana madaxda qaranku ay ilaalinaysaa ilaahay waa dadkeenii dhowra in dadka la dhowrana waa dadkii lagu tabcay ee tacabka badan la geliyo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood arintaa barbagaandada meel walba la mariyo xukuma jiraan Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool waa magaalada tacab badan galay waa magaalada xukuumadda Soomaaliland tacab badan gelisay taa isaga taliya ciidanka qaranka ka hadlayo aad ugu dheeraaday anuu waxba ka hadli maayo laakiin halkan waa Tukaraq ciidanka guureyna ma jiro ciidanku soo kordhamo iyo ciidanka guureyna ma jiro cidii daandaan soo wada ee doonaysa inay ciidanka Tukaraq ay wax ka sheegtana ama ay taabatana ciidamada qaranku diyaar weeyaa soo socdaan baa leenahay laakiin dadka reer Laascaanood iyo shaqaaqadaas meesha ka jirta waa magaaladayadii dib aanu haddeer ugu guurro oo aanu ugu dib ugu noqonaana ma jirto Tukaraq baanu ku sugannahay ciidamadii qaranku waa joogaan waa buuxaan magaalada Tukaraqna dad dagaal kama dhicin dadkii la cabsi geliyay media lagu cabsi geliyay la yiri meel walba dagaal baa ka dhacaya oo xaggan hore waxba ka soo socda oo xagga dusha waxba ka soo socda uunbaa reeraha qoysas gaari ay ka guureen oo faliryaal iyo meelaha tageen kuwiina soo noqday oo magaaladooda ku soo noqday marka waxaan u sheegaynaa cid walba waxaan u sheegaynaa in Tukaraq neeg tahay in Tukaraq beele leedahay in Tukaraq ciidankii qaranku ku sugan yahay in dadka reer Soomaaliland ay aad dhagaha ugu dhigaan beenta iyo barbaganada la fidinayo halkan waxaan ugu soo maray ismadii gobolka Sool u dhashay odayaasha u ahaa oo muddo badan ka maqnaa xukuumadda amar ku bixisay in la soo daayo iyaga iyo istaafyadooda iyo cidda la socotaba halkan bay ugu mareen badankoodu halkan bay Laascaanood kaga xirooda saraakiisha oo taliyayaashii guutooyinku halkaa fadhiyaan iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa ciidanka qarankuna dadkiisa reer Laascaanood dalaya kastaa ku soo dhex dhumato way dhowreene sidee u dhowreeyeen u dhowreen baa muhiima in haddana loo dhowro balaayada ku dhex jirtaana waa la ogyahay cidda ka dhex dagaalamaysa Laascaanood hadeebto ee ciidanka qaranka tuurtuureysa ee ciidanka qaranka fadhiismadooda ku weeraraysa waa la garanayaa sareeyo guuto Faisal Cabdi Bootan geesta kale waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee deegaanka gobolka Sool yaan dadka barbaganda aan jirin lagu qaxin dadkaasu dhibaato iyo kana dhaxan iyo board iyo biyala'aan dan uma dan uguma jirto iskuuladii faraaba ardaydii laga dareeriyay dhibaato barbaganda oo media la geliyay oo farabadan baa la sii daayay wallahi waxyaabaha aad loola yaabo waxaan arkayay in sultaanuhu yiri waa taa xabadii igu soo dhacda gumc yar gacanta ku haya isagaaba dhiiran de hadduu gumc qabanayo gumc soo dhaca hadduu gacanta ku qabanayo garaadku isagaaba dhiiran waxaas waa iska barbagaandho xukuma jiraan yaan dadka waxaa lagu qaxin yaan waxaa dadka lagu qalqal gelin anigu reer Laascaanood iyo reer Burcaba waan ahay Burco Laascaanood waqti ay ka qurux badnayd hadeerto intaan shaqaaqadanu ka dhicin ma jirin marka waxaan leeyahay war dadku qof walba nin dabeedda ka yimiyaanu ku qalqalin dadweynihii reer Tukaraqeed waxaan leenahay fadhigidii magaaladeennu ku soo noqda magaaladeennu inoo camira annagaa ciidankiiniya annagaa gaar idin ka hayna annagaa cidda idin dhibaataynaysa idinka qabanayna annagaa waxaan ognahay rag fara ku tiriso magaalada Tukaraqa oo dadka qaxiyey waxaanu islahayn gunta la soo taabto hadir la soo taabayo boocama iyo meeshii loo guuray ilaa buuro wadal waa laga soo noqda dadkayaan la lugoyn oo dhibaato aan jirin dadkayaan loo sheegin arrinta Laascaanood iska dhammaan doonta arrinta Laascaanood iska dhammaan doonta.